سياسي علي محمود حاجي ديري رومان توري سيجارة تلفزيون كعالمي جاي ستار تي في كوسينا يي قدا مقالة عيري قابو ايا غورين بوحا وكور ما يحال كاي مريسو حالة دنبت قليادة ديغانة دا عيلف ويني يبيا قدو دي قبل كسناقة وبريه اودن بي يي وانوان نبدل لقو دي وحانا وسياسي وشيغي ان هاتن اريماس ميل ونكسن مريان اسا قودات كا ديغانة دا سيو قباغي ان اي اتناسولان وحكستو وناقة قبل كسناقو كوشيرو هذا أمر بحيه ركوبا كبحيه حق النبات قليلة نبات قليلة آد بوفي عن تهاي هذا وأنا كسر في أنا ساسيدي هرة المالي هرة شقاقوي كده أن أعرف وين يبي جدود لبعض بحوي هاي هو شو دي عن تالو هيا أن وحوي ولي وحمد مان لكن سوى بلو بالشوجا رشفي عنا وحنكو قبلنا إن وحدا ماضان وأسيفي عن وحدا ماضان المشكلة لولا مشكلة دود بعوجوا وينا أوها لولا مشكلة دود شقاقة دي دلكا لولا نين يدور كي يدور فرت كنن قاعدي بركة حلا أنا أنت أسميل في عم بيمارسا إيه ده عيد بلشة ده غير سنة قعد ما كوا ده غيب قاتن وده يويل يعوضي أنتوا ما كغيب قاتن وأنا كم هتسين إذا الله رأيت كغيب قاتي ما عمرك جوبل كلفتي سعد بنقوم هذا اللي أنا أنت يبام الهير دك ما لولا والله غيب قاتي سيف عم بالله غيب قاتي waayo nolosha ku jirta wanaaga ku jira umada oo dhan waxa weeye quruxdeeda iyo barnaamijkeeda gogosheeda waxa weeye waa nabad rajada fiican qabno hadaanu nahay reer sanaag iyo reer eerigaabo waxa weeyaan nabadgelyadii inay halkeedii ka sii fiicnaanayso boqolkiiba boqol siyaasigu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in la gaaray waqtigii reer sanaag u midoobay lahaayeen danahooda isla markaasina ay ka wada tashan lahaayeen arrimaha gobolka sanaag waxa ragadii waxa ay colaadaha yaryar ee soo noqnoqday mar hadii colaadaha laga gudbo waxa loo gudbayaa horumarkii iyo gacma isqabsigii iyo reer sanaag oo mid ah oo dantooda ka tashada oo ka soo gudba barnaamijkii xisbiyada badnaa iyo istartankii isdhinacyaha ay ka soo gudba oo u soo gudba sanaag mid ah oo sanaag baahideeda hal meel laga wada arko hal aragtina laga wada yeesho marka waxaan reer sanaag ugu baaqayaa daljoog iyo dibad joogba inay dantooda rasmiga ah ee reer sanaagnimo ay wax ku doontaan ee reer sanaag oo qof qofa iyo reer sanaag oo qabiil inay waxba goyneyn hadday xukuumad wax ka doonanayaan reer sanaag waxooda ku doontaan awooddooda hadday cid kale wax ka doonanayaan ay ku doontaan reer sanaagnimo ninka reer sanaag maanta waa reer sanaag dibta reer sanaag nool waa taabanaysa Ali Maxamuud Haaji Diirir waxa uu sidoo kale xukuumadda Muuse Biixi ugu goodiyay in haddii ay dabdam istegdega keenay weydo magaalada Ceer Gaabo loo baahan yahay inay reer sanaag iyagu iibsadaan baahida hadda igu weyn oo ii muuqata waxa weeyaan waa dabdam is weeyaan waxa leeyahay hadday xukuumaddu ka jawaabi weydo qeyradhaanta ay dirnay waxaan ka jawaabaysaa dadka reer sanaag baa ka jawaabaya jeebkooda ay ka soo iibsanayaan insha Allahu ta'ala inay isku tashadaan haddii dawladdu jawaabta hadda degdeg ay bixin weydo inaga reer sanaag ahaan baa ku tashanayna jeebkeena inuu ka bixinayna waa soo iibsanayna inaga ismaamulayna reer sanaag ahaan baa isku maamulayna waayo qofku dabku nin walba dhib buu ku hayaa nin walba mushkilad buu ku hayaa haddaynan mushkiladaasi wada jira uga gudbin dee waxba inoo socon maayaan ugu dambeyntii siyaasi Cali fariinta ugu dambeysad u diraysa reer sanaag maxay tahay farinta ugu dambeysa aan u diray reer sanaag waxa weeye reer sanaag aan midowno danteena iyo barnaamijkeena iyo hawsheena aan u midowno hal meel la aragti isku aragtina aan noqono yaan leena qaybin haddii leena qaybiyo waxba inuu qabsoomi maayaan weeye laakiin sa haddaynu qof noqono oo isku mid noqono oo aynu ka soo tanaasulno wixii allaale wixii urkeena xuqayay mid hore iyo mid dambe haddaynu ka soo guurno oo reer sanaagnimo isugu nibaadno islaab xaadhanno meel walba waa jiri karnaa sanaag boqolkiiba ma taqaanaa toddobaatan waxa weeye somaliland waa boqolkiiba toddobaatan boqolkiiba toddobaatan inay xukumaan boqolkiiba soddon oo ay gacantoodii awooddooda ku jirto waxayla tahay waa reer sanaag qaybsanaantooday ka mid tahay weeyaan marka waxaa leeyahay reer sanaag dib ha isugu noqdo nimcadiisa dib ha ugu noqdo maanta reer sanaag isaga isugu filan dahab iyo dollar iyo dinaar ba isaga isugu filan laakiinse hoggaan iyo isku tashi buu bahay cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceer gaabo